taarta maanta waxaan isku ka yeeray mardaa baarlamaan kasoo gudtay xuquuq baa leeyihiin aasaasi ah intaa ay soo imanaysaane hawlaha nunoo soo dhammaanayaan daartu waxay idiin fasaxaysaa xuquuqda aasaasi ah marka dee waa waajib in laiska dhammaystiraa marka insha allahu dee waanka baarlamaanka fasaxa galay soo noqodkun baa isu iman doontaa oo hawlgeli doona idinkoo sugna commissionkiina commissiona kale uu ka culisay idinkii maxkamadda sare dee arrin qaran baa gasha maxkamadda sareya idinku maa nationka oo dhan go-aankooda saameeya dee intaa iyo shaqo wanaagsan iyo soo dhawayn wanaagsan wada shaqayn heer qaran ah ilaahay idinkii iyo commissionkii guuleysta ee mashaakilka dalka wax ka xaliyaha noqotaa saladii fulahay aad iyo aad mabatid. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24. isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.